madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo maalmahan la soo dhaafay ku sugnaa dalka koonfur afrika oo la qaatay kulan jaaliyada ku dhaqan dalkaasi ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayr oo shir gudoominayay kulan looga hadlayay amniga caasimada oo ka dhacay magaalada muqdisho wariye cali aadan muumin oo ka tirsanaa goobjoog media oo saakayto lagu xiray cid-da wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo hortagay wakiilada Soomaaliland si wax looga weydiiyo shaqada mas'uuliyiinta mashruuca GBL ee horumarinta dawladda hoose ayaa soo gaaray xarunta gobolka Gibile magaalada Hargeysa oo laga dareemay soo dhaweynta ciidul fidriga qodobadaas iyo kuwa kale waxaad ku daawan doontaan daawadayaal warka caalamka balse markuu hore qadar adeega bulshada